waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yaroo oo macnaha iska waxyaabaha aan ka tegay ah oo aan iska goosgoos ama garanaysa maalinlowd baan sawir aan soo sheergareeyey gabdho caddaan ah laba ilmo oo xeradii aan ku jiri jiray xamar la dhihi jiray xerada naafada iyo Soomaalidu u taqaan ama FFC waa la dhihi jiray xeradaasi haddaan idin yara tilmaamo waxay ku taalay xaruntii xisbiga ee dambe ama istaadi Muqdisho hadda ma garanaysaan istaadi Muqdisho waxaa ku xigay meesha kubadda kolayga la dhihi jiray kubadda kolayna waxaa isgoyska ka xigay xaruntii xisbiga ee cusbeed markaa kadib baa xaruntan xeradan oo naafada FFC-na waa la dhihi jiray ay ahayd isgoyska soddonka xagga fagax tawfiiq hotel tawfiiq ayay dhinaca isgoyska soddonka ka haysay ama meesha ay ka bilaabanayso guryihii wardhiigley ee guduudnaa ee gaagaabnaa kuwa gaagaabka markay bilowdaan baa kuwa dhaadheer la gelay guryihii guduudnaa tawfiiq guryihii maxaan ka wadaa wardhiigley meesha ka bilaa halkaas ayay macnaha yaa ahayd iyo xerada ku taalay xeradaasi marka adiga waxaa la aasaasay 79kii ilaa iyo 88 ayay macnaha ayay shaqaynaysay waxaa aasaasay xeradaas qolo Kanadiyaan hadda kor baan ka soo hadlay in yar dulmara qolo Kanadiyaan ah oo Families for Children la yiraahdo ayaa macnaha meesha gacanta ku hayay oo aanu wali kuwaana waxay wali hoos fadhiyeen oo wax weyn ka qaadan jireen non profit organization bay ahaayeen Care Canada maxaa yeelay meel walbaba calanka Canada iyo Care Canada waxba ayaa ku sawirnaan jiray waan xasuustaa marka adiga warku dadii baa iyagii la 87 miya ay isaaf gareen waa la marka dambe Care Soomaaliya qabatay Care Soomaaliyadii baa marka iyadna way wadi 88 baa meesha la xiray marka xeradaas aan soo sheegay dad curyaamiina la keeni jiray oo waalidiintood macnaha arinta aan maalmo dhaweed oo dhanka hadlayba ka mid tahay oo dadka naafada in Soomaalidu xiriirkii ay leeyihiin inuusan xiriir fiican ahayn runtii ilaa ay haddana sidii u taagan yahay marka waxyaabaha ay dareenka igu abuuray oo hadda ilaa hadda aan hilmaami la'ahay ayaa arintan maanta aan meesha u soo fariistay ka mid ah maalinlowd waxaan soo sheergareeyey labo gabdhihii caddaanka ee meesha nagu hayay ayaa macnaha mid ka mid ah ay soo dirtay oo gabadhan la xiriiray ah oo weliba meesha commentiga waxay hadda ka bixinaysay waa maamo weyn wey hadda ma garanaysaa oo Mareykanka degantay awal Kanadiyaan baa laakiin marka dambe nin Mareykan ay guursatay Mareykanka degtay marka wiil bay iyagoo laba ah iyada iyo wiil bay hayaan ma garanaysaa wiilkaasi marka curyaannimadiisu wuxuu gaarsiisanaa heer isagoo oo dhan macnaha ilaa maskaxda curyaamka marka ilmihii meesha lagu soo tuuray iyo ka mid ahaa oo aan dib dambe loogu soo noqon salaan Allah ka dhigay garanaysaa salaan Allah ka dhigay dib dambe loogu soo noqon marka waxyaabaha oo xanuujiyo waxa ka mid ahaa markii waana loo yimid waqti waalidkeen meelahan kala dhawaa dadkii loo yimid baan ka mid ahayn xeradana laga bixiyey waa dawladda timid waliba Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay ayaa yimid oo xerada bartikeeda khudbad ka jeediyey maalinta waan xasuustaa wuxuu yiri saacada laga bilaabo wixii waalidkooda aadayaan wixii kalena isaga uu ka warhay uu noo iimaan jiray sanadkiiba dhowr jeer buu noo iimaan jiray macnaha in badan baan arkay oo meesha aan ku arkay oo aad buu noogu iimaan jiray marka meesha marayba oo soo ka soo leexan jiray magarata marka oo isaga xeryaha soo u wareegi jiray xeryaha military miya tii jecel jaalaa tii magaciisa marba xeru iyo galabti iska aadi jiray marka teenada aad buu iimaan jiray marka maalinta munuuqda wuxuu yiri Maxamed Siyaad Barre Allah naxariistay wuxuu yiri wixii waalidna baxayaan wixii wax bartayna dad badan wax ka bartay ciyaal badan baa heer jaamacadeed ka gaaray qaar baa dibadda aaday qaar baa macnaha aqoontooda sarreysay qaar baa xataa military ku biiray oo iyagu xiddiglaaleen xataa arkay xerada intaas macnaha aan la soo kala caray waxaan ka soo wadaa marka xeradii sidii baa loo xiray marka xeradii la xiray baan xaafadeen iska joogay waxaan isirnay bal xeradii soo fiiri xeradaan ku soo noqon ileen ciyaalku qaar baan waalidiintooda magaalooyinka ku maqnaayeen moogta oo magaalooyinka kala jireen oo in loo ciddiro oo macnaha ma garanaysaa marka xeradii baan ku soo noqday isaaq ninka gabadha caddaanka ay hayso magaciisa waxaa la yidhaahdaa isaaq baa la yidhahdaa in isaaq la yidhaahdana berigaas waa iska hilmaamay laakiin maalin dhaweyd baan yaan arkay rag xerada ka mid oo magaciisa sheegaya oo ninkan isaaq baa la yidhaahdaa marka
لكن أنا ما قاعد نقني ما عوايدين سو شيء معناه وحيابها قاوك مركز أفرست ولا ليالو مركز أفرست وحدي ولا وحن آية من آيات الله هو وحيابها قاوك مركز أفرست آية من آيات الله هو يا حقيقة سارسة نينكاسي شه مستر كفن مع بسا ما شه شه آية من آيات الله يلا موقت مركا دبو فيس نينكاسي عريانimadiis waxay gaarsiisay mar waxa ka soo wada horta xeradii waan ku soo noqday ciyaalka qaar baa wali qaar baa jooga laakiin arinta ay xanuunsan waxa kamid ah ciyaal ilaa 12 ah oo naafa ah wali ku naafada ahaa yaa wax u imaadan la waayay oo meesha iska fadhiyay gurigaas ee beesha ku hayaan ee gabdhaha cadaanka ay ku hayaan maganaysa halkaas iska qolkaas ku jirjireen qaar wali inta badan waxay badnaayeen xataa curiyaanimadu inay maskaxda gaarsiisato oo shadaan wada maganaysa والله وحو إمادة أو أصلا نقطة أو علمي ماشي كحست إساق أنا كم إذا أمرك من كان لبضة قعمود مويل أمناين لبضة الواد مويل أمناين مسكايسن عادي ما هين ونجوينا نقنجارو إنه قنجار هنا وحنكون قرنيا بريجاسي حتى مركها وحنقرن ونجوينا ده ونجوينا الموت المو هذا هو بقى قنجار كان هذي الشيء لكن علامة باجستي يعني علامة باجست قف رجعه لو قرن إنه قنجاري مقرنيسا علامتي ذا كم موضوع قنجرك أنا الموضوع وان كير المقارنة أقول ده وان كير مركو حواي وحوي هالك سيجل لكن كان قنجر وها ولوسو نقوم مركا أني يركل أو وليش كم إذا أو ولي عن رجع صاحبنا هن حتى ما المخايد كتها الله يعني ما نجري وفرسنجري حتى أنا كنا قنجري وهذا قلتي أنا حافظني سكادنا ولي جمعنا من بني ما نجري أنت تقول لي حاجة الموتى ساقاسي isagoon loo iman bay ugu dambeysay isagoon loo imaanin oo barti xeradii qoliyo cuyaamiin waaweyn oo magaalada deganaa iyo ay ku shaacabaan oo ay isugu yimaadaan oo isaaqan aan meesh dhowr isaaq kamid ay ku jiraan waa loo imaan wax u naxariis xataa waxaa jiray xataa waa iska taas hadda Soomaali kuma eedeyn karo ilmaha xataa waxaa jiray aan garanayo oo darbiga laga soo tuuray anoo wali anagoo magan saaca waaweyn aan garanayno darbiga dhato laga soo siiyay وعاد قرنيس إلما والد كواسو كلا معني الهاين لكن إلما وحي هاي اللي حاد قبل مركب هنا صار لطف أما هالوش قيسته أما سكر على لطف لكن علماء ماشي اللي قلت وحكي حياة معينة والد كنا وين عين تثي كلامنا برتبي أوصل دغاغ وقرنيس مركب عرنت إذا لا هاي آية من آيات الله بكاملتها وحويان ويل كان الساقة وعلماء مسكحده يجالس سنين الصومالي موسى أقول ما حل كر معناها المسكحة الموت حل قريب كويس حل كلام حوا إلا الله وديك إلا الله إلا الله نينكاس هذا الصومالي هذا عند كويس أو دتك الصومالي كيرجرينجري أو ماشي كويس أو ديبركي وحكي بدله هذا الصومالي هاين وحنديه لها صومالي اسكوبس تدمرها لكن الصومالي كمين الصومالي شقالة جوجي الصومالي شقالة وبكفاني جنبه إلى أنا قلت ما جونا وتعيالي ما سوق قرني حر لو قبيس مع إنه وحبا هذا كم فاني عيال قبيس بنا مش إنه لو قبي ما كان يسا أنا قرر وين لكن كون واحد كم إذا عيال قبيس كله يجري مركا وين نجفاني جرين أو وإنك صدق مركب أنا اللي قبل حدود وين اللي قدر أو أني هذا رجع كم عن قرني حتى لكن المهن أو مسكحيا عن عادي وهن مش بقى قرنيس أني الورك جودالين قبلها عدان كعنت كوهي قبلها سكر جرينجر دايبر كبدل جري أو قبينجري الصومالي قبلها دمر كود شغالها أي مش جوج ومش دوانجر وهي هذه جرين كوشين كيو ما راح معانك ما قرن معانك يقولوا كبدين أو حلقة رجع حلقة سيادة جرين ماشي ما بكعرنا مع عدان كله الدنيا ملها مركني كان لموس في الجل جرين واحد صومالي أو توحيد كيو الصومالي وحي يقال لموس في الجل جرين بقى مسكحيا عادي ومصنعين حال أريد كهجر إلا الله بس بدي تفهمس الصومالي حكي قاني إلا الله يي وحكلوا كدرجة هذا مرة مركا وحين عندك كدر معنا وعبو هوري كهرم برجري يقولوا جاري جوزاس إلا الله يي أنت صومالي كيا وفيرين سوي ما نسى إلا الله يي وحرب الراعين يا كهري سيادة الدنيا أو درين كيسا وكل شيء يجري معنا ولو إنه غنجاري هي وكل شيء يجري وكرز
ila allahu yuu raacin jiray marka wiilkaas curyaannimada lagu soo tuuray naafanimada halkaa lagu wax u yimaadana uu waayey kelimadda uu yaqaanay waxay ahayd tawxiidka ila allahu ilaahay baa ku ilaamiyey ila allahu ilaahay waa jiraa ilaahaygii abuuray kuwa meeshaa ku soo tuuray dib ugu soo noqon waay ilaahigii abuuray kuwaan naxariis darrada ah ilaahay u dhex dhigay ilaahigii wax walba abuuray waa jiraa buu yidhi ila allah ila allah ila allah